رسول الله سيدنا نبينا مولانا محمد وحن همبليو كل يلا به وده ومرينا يا جدهان لأن يرد الحسب كمعارض كاه وداني جده يد بدب وحنا كوه همبليين يا مناسبة السنة تقول هذا لبعض يكسر وريك تأساس كي جرب كنا يرد ديمقراطي كاه حسب كمعارض كاه وداني لو دورتي شروينه 15 مارس كان عايم قال هذا هرجيزا منصور هوتيل halkaas oo lagu doortay hoggaan dhalinyaro oo hoggaaminaya dhalinyarada xisbiga mucaaradka ah ee wadani munaasabada sanad guurada awgeed waxaanu garab ahaan joojinay munaasabadii xafladda ee aanu u qaban lahayn dabaaldega sanad guurada labaad abaaraha ba'an iyo omaska iyo raadka jira awgood waxaanu taa ku bedelay in aanu taa kulada abaaraha kala qayb galo qarashkii sanad guurada oo aanu ku caawino walaalaheena abaaruhu haystaan ilaahay ka soo jabiye garabkan dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani waa garab u aasaasan ururinta afkaarta iyo aragtiyaha dhalinyarada hadba baylahaha jira ee barnaamijka xisbiga wadani laga taageerayo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba marka talada ilaahay ku guulay xisbiga mucaaradka ah ee wadani wuxuu door muuqda siiyey dhalinyarada Soomaaliya wuxuu siiyey kaalin hoggaamineed oo mudan in lagu faano oo dhalinyarada Soomaaliland ay tahay inay ku soo hirato kuna doorato dhalinyarada Soomaaliya waxa hoggaaminaya kaambeynka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani nin dhalinyaro istun jira taasina waa faan يا آمينات حسبك ودني وآميني لأن يرد الجمهورية السومالي لان كان بين كوا فرها قوش يقول درهلا وحانا لأن يرد السومالي لان لغو آميني فره قوش حسبك ودني وحفلين تي سيهو قان كي سبق قيب كسي لأن يرد قد دي سفلين تا كنا واد وحا كوشرا طبعا حبنود او لأن يرا او سيكوشرا حقيال يا حقيا كوحيجين تاسوحي موچين ايسا in xisbiga isagoo mucaarida ogol yahay in dhalinyaradu ay ku yeelato kaalin hoggaamineed ee aanay ku yeelan kaalin sacabtumid iyo daba socod dhalinyarada Soomaaliland waxa ku xeeran duruufo midba ay mid ka daran tahay shaqo la'aan baahsan niyad jab tayada waxbarashada oo dub u dhacsan iyo in aan dhalinyarada aanay qaadan doorkii hoggaamineed ee qarankan iyo dalkan ay xaq iyo xuquuqdo ugu lahaayeen xisbiga wadani isagoo dareensan cududa iyo aqoonta iyo isbeddelka ay curin karaan dhalinyaradu wuxuu siiyey kaalin muuqata waxaanu xisbi ahaan maanta u aragnaa inay dhalinyaradu tahay mustaqbalkii maanta ee aanay ahayn mustaqbalka berri sida ay xisbiyada kale aaminsan yihiin ee inta badan ka dhigtaan dhalinyarada mid ay ku gaaraan briska ay doonayaan in ay doorashada ku guuleystaan sida ay u ognahay dhalinyarada Soomaaliland waa dadka ugu badan ee codeeya ama shacab ahaanba ugu tirada badan leh waana dadka aanay helin xuquuqdoodii muwaadinimo hadday tahay mid shaqo iyo mid waxbarasho iyo mid caafimaad iyo mid deegaanba iyo mid dubudhisba xisbiga wadani wuxuu aaminsan yahay oo ay tahay kaalintiisu kana go'an in dhalinyarada Soomaaliland la hormariyo kaalmaha aynu soo sheegnay ee tu kastaaba ay dub u dhacsantay todobadii sanadood ee xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee xisbiga xaakimka kulmiyo hoggaaminayay ay jirtay dhalinyarada Soomaaliland waxa ay ahayd todoba sano dub u dhaca marka aad eegto ballanqaadyadii buugii cagaarnaa ee kulmiye marka aad eegto ballanqaadyadii waagaa jiray todobadaas sano waxay ahaayeen todobadii ugu cadaalad darrada ee badnaa ee dhalinyarada Soomaar waxaanu xisbi ahaan aaminsanahay in dhalinyarada loo sameeyo mustaqbal hirashale oo ah kaayasaagood ku dhiiradaan dhalinyarada Soomaaliland sida aynu dhammaan ka warqabno dowlad kasta iyo qaran kasta
dhalinyaradiisu waa laf dhabarta noloshiisa waana muraayada laga daalacdo mustaqbalka qarankaasi iyo ummadaasi ku yeelan doonto saameyn dhaqan dhaqaale ee caalamka sidaas la mid ah xisbiga wadani falsafadaha waxa uu aaminsan yahay dhalinyarada Soomaaliland waa xooga iyo khayraadka ugu muhiimsan ee dalkani leeyahay waana awoodda qura ee laga bixi karo xaaladaha bulshada ee jira maanta kuwaasi oo ah kuwa aad u cakiran dhankasta oo laga eego sida abaaraha ictiraaf la'aanta shaqabeelka balwadaha tahriibka qabyaaladda musuqmaasuqa iyo dub u dhaca dalkeenna ee xukuumaddu kala dambeeyay hagradeen dhalinyarada Soomaaliland tixgelintooda ilaalintooda jihayntooda iyo talakagelintooduba waa udub dhaxaadka siyaasadda xisbiga wadani waana ubucda hoggaamineed ee qorshaha iyo siyaasadda xisbiga codkooda kaga rabaan dhalinyarada oo ah kuwa haysta codadka ugu badan ee muwaadiniinta ku dhawaad 150 dhalinyaradu waa ubax wadanka iyo udub dhaxaadka xisbiga wadani dhalinyaradu waa madaxda maanta ayaa halku dhig u ah xisbiga wadani si loo muujiyo kaalinta ay dhalinyaradu kaga jirto ahdaafta iyo damaca siyaasadeed iyo damciisa si loo kobciyo dhalinyaradu kaalinta ay ku leeyihiin ka go'aan qaadashada arrimaha masiirkooda taabanaya sida shaqo abuurka ictiraafka tayeynta waxbarashada xirfadaha iyo heerka noloshooda wadani waxa uu isagoo ah xisbi mucaarid muujiyay horgalnimada dhalinyarada heer aqooneed xirfadeed siyaasadeed iyo weliba xilkasnimo kadib markii uu magacaabay xilal iyo kaalmo aan xisbi kale hortii u magacaabin taariikhda markii cusub ee Soomaaliland wadani waxa uu noqday xisbigii ugu horeeyay ee doorasho u qabta garabka dhalinyarada xisbigii ugu horeeyay ee ololihiisa u magacaaba dhalinyarada xisbigii ugu horeeyay ee tirada ugu badan ee dhalinyarada u magacaabay xogeyaal iyo xogeyaal ku xigeenu iyo golayaashiisa marka laga yimaado xaaladaha adag ee ku gadaaman dhalinta guud ahaan sida dhaqaale xumida shaqo la'aanta waxbarasho xumaanta iyo tixgelin la'aanta siyaasadeed waxa xaaladda ugu sii daray xisbul xaakimka kulmiyey oo ballanqaadiyay aanay waxba ka fulin codkooga kaga helay doorashadii ugu dambeysay ee 2010-kii tani waxa ay dhalisay niyad jab badan oo dhalinta dhexdeeda ah tahriibkiiba batay balwadaha iyo in qaarkood u shaqo doontaan Muqdisho baahidoodana looga faa'iideysto afkaarta Soomaalilandiidka ah siyaasad xumaanta dayacay ilowshaha xisbiga kulmiye wuxuu dhaxalsiiyay dhalinyarada qaranka in dhalinyarada intii nadiifta ahayd nacaan oo ka yaacaan siyaasadii una arkaan xirfad beenaale iyo tuug qaarkoodna ku dhex milmaan maamul xumada jirta ee musuqa qabyaaladda iyo anaaniyadda uu kulmiye abuuray 7 sano ee uu dalka hoggaaminayay haddii uu wadani doorashada ku guuleysto waxa uu dhalinyarada u qaban doonaa arrimahan shaqo abuur iyo jahaynta sanadka dhalinyarada kasoo qalin jabisa sanad kasta jaamacadaha dhalinyarada iyo dhaqaalaha tayeynta waxbarashada xakamaynta tahriibta xisbiga wadani waxa uu awoodda saari doonaa dhiirigelinta iyo dhinac istaaga dhalinyarada iyada oo diiradda la saari doono qabyada baylahda gufayntooda muhiimka ay tahay si aynu u gaadhno qaramada dunida ee dayaxa hiigsaday waxaana isbeddel mugle ugu samayn doonaa dhalinyarada baylahaha jira ugu dambeyntii waxa xisbiga wadani ka go'an oo aan been iyo kursi doon ka ahayn sidii xisbiga kulmiye in dhalinta qaranku kaalinta hormuudnimo ka qaadato saameynta qaabaynta iyo diyaarinta nolosha jiilasha iyaga xigi doona haddii allaydbo waxaan mar labaad mar saddexaad anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada xisbiga mucaaridka ah ee wadani aan u diraya hambalyo kaliya laaba dhalinyarada dadaalaysa dhalinyarada isbeddeldoonka dhalinyarada badbaadada qaranka u tafaxaytay ee dhexda iyo suunkaba u geejistay inay Soomaaliland noqoto kob cagaaran iyo deegaan ay ka hana qaado nolol dhalinyaradu ay ku hirato oo ah mustaqbal ifaya oo ah kaasaageen ku nool yihiin dunida waxaan idinku baarigayaa idinku boogaadinayaa dadaalka aan kala go'alahayn nafurnimada niyad samaanta iyo isbeddeldoonka
أدهاري هابين كجرتان وحانا ندكو هنبليين يا مبدئين مدن مدينة إيو مامل وراجين قبل دقمو لان إيو دمبان لا مهدي بدبا وحانا ندكو سلام يا سند كان وسومالي لان سماتي كسر أي كهنا قادو عدالة شقا أبور نولي هرشيرو وناكسن دورشدو صوص عطا سند كان وحن رتينينا إن شاء الله تعالى إني نكوعي البيح دونه عد كينا عدو دينا عقلي جينا علمي جينا يجي عنتين وحانا رجينا يا إن شاء الله إني نمتراه هو قامين تأقبان دونه مستقبل كدو هو قامين تدلك هو أي نبدل دونه لقان حمضة حسبك كل مية إحدى قرابة كيلكا قبيالة دا كلاسد برسيقا إيه دان ليرد دبد الله توري وحانا من ليرد السومالي لان أقوب شارينينا إن أي دان ليرد أصنان دونتو فرصدها شقو إيو كوة كربا أو حسبك ودري آنو إن تلس عطية إن قارة آنو وسط برين دورين لن يرد كوكرا نول لو يعدو إلا يعلايو وحين دونينا لن يرسمن أو كوكرا صوران أقوانتو دي يددال كوغا إيو كرتيدو ده وحال ليدهين حق وحال حق ليدهين إنا تكون أولاتان شرف إيو شقو عن وحال حق ليدهين إنا سيد لن يرد الدوني ده كو حسابتان تان مشهر لكن حق ملهدين إن ليدين كو قورو أو هاد بل ليدين كيغا قورو حرا أبودي حسبيغا كلمية وحو هاقرادي أو دوبو ديغا دان يرادي وحاو براي دان يرادي إلا شحاتكا إيو كو وضاينتا إيو إن آني دان يريد إسكيز كو بحيلة أي نقطة دابا سعود وحانو أنه نغا بشارة أو ندير رجينينا إني نقع ماها إسقابسنو مستقبل كدال يريد السومالي لان أي ندامانتن لحظة وحرانو إنو غوميدا إنو غو إسكو هدفة innagoo meel wada jeedna dhalinyarada waxaan soo jeedinayaa inaanay quusan raganimada waxa ku jirta meel ciriiriya inaan ku hamiyin tahriib iyo niyad jab kale laakiin aynu aamino dalkan iyo dadkan baa inaynu nahay dhux iyo waxa weeyaan ee xog dihin oo usugay taa habeenteeda hagaajinteeda iyo hulqabadkeeduna waxay u taagan xisbiga mucaaradka ee wadani waxay ino ballana guul waxaan ilaahay mar labaad ka baryayna sanad guuradan labaad ee garabka dhalinyarada heer qaran anagoo ka damqanay oo ka diirnaxnay dadkeena tabaacsan ee abaara iyo omasku ilaahay ka jibi waxaan ilaahay ka baryayna inuu ramad khayr qaba oo lagu limcaysto oo lagu badhaaro oo dadka ay xooluhu ka baxeen iyo dadka kale ee ku tabaalaysan miyi iyo magaalada inuu ilaahay ka soo jibiyo inuu ilaahay inoogu naxariisto inteena niyada wanaagsan inteena aan musuqin ummada inteena aan xoolahi uma daboobin inteena aan xaraashin hantidii qaranka inuu ilaahay inoogu naxariisto oo ilaahay roob khayr qaba ina siiyo oo ilaahay dalkeena iyo dadkeena bay noo nimceeyo wadani guul dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadanina waxa rajaynaya samaan iyo sabay aad iyo aad baad u mahadsantahay.